بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما بخيارتا هوا ذا نغالا سعوطا يكسو دواد داو ديال وربحنين واه دينا دوال لدينا إسرائيل إيران تاسي أو مركي إيران ay boqolaal diyaaradaha dharoniska iyo weliba gantaalo ay u dirtay isra'eil kuwaasi oo in badan oo kamid a la qabtay qaar kalena ay ku dhaceen gudaha isra'eil ilaa iyo hadda waxaa jira dhul dumay oo warbaahino ay ka mid tahay al-jazeira ay soo gudbinhaaan balse ral waxa ay sheegtay in waxyeelo badani aysan jirin maxaa la filan karaa jawaabta ay bixin hayso xilligeeni israail ilaa iyo hadda maxaa war kasoo yeday maraykanku se asaguna muxuu yahay qorshaha u wado laba meeloo talaviv iyo washington labadaba shir ayaa loo fadhiyaa waxaana loo fadhiyaa qorshaha la doonayo in laga sameeyo wixii xalay dhacay iraan lafteedu mar kale hanjabaad adag ayay dirtay arimihiudambeeyey aynuawaa aanahabenimon usoo dhowaaawarkaasiahahadiiugu horeynba aynu ku bilowno sida aynu la wada soconno xalayto waxaa dhacday arin lama filaan a taasi oo bariga dhexe hal mar cadceed sideedii ay noqotay kadib markii gantaallo iyo diyaarada dheronis a iiraan ay dirtay ayada oo wadamada bariga dhexe ay u arkayeen in aysan jirin cidsi toosa ugu dhiiran karta in weerar ay ku qaato isra-iil in kasta oo isra'iil ay weerartay ayna ku laysay tiro saraakiil iyo diblomaasiyiin ah qunsuliyadda iiraan ay ku leedahay waddanka syriya haddana jawaabtaa tooska ah lama filaynin waa ay ciil baxday iiraan waxaana ay sheegtay hadda in ay iyadu sidaasi ku joojinhayso dagaalka balse haddii israiil ay isdhadhaqaajiso t aad uga kuluoo uga daraantii hore ay ku hici doonto israil calooshu ooma fayoobo oo wadamadan ku hareeraysan oo dhan waa carab marka cabsidooda laga tago qalbiyan waa wada jecel yihiin in laga tahaluso laakiin inay fashilmaan aya ka baqantaaayana gacmahoodadib rwaku dhiiratayaabad aada دعي إن إسرائيل وحشيكتي إن أي درتو هل جبرة أو كدا وعنتي لكن وربا هنت الجزيرة عدا لا صعطة وحا أي سوق بنهايسا مقالة موجنها يا رول ayada oo aan filayno xagga burburka dhismayaasha iyo gaadiidka wadooyinka in ay badan yihiin gantaallada intii ugu badnayd iyadoo reer galbeedku caawin hayaan israa'iil waa la qabto hawada ayaa lagu qabtay laakiin kuwii dhacay laftoodu naxariis ma aysan wadin ee meeshii ay ku dhaceen waxyaello ayay gaadhsiiyaan muuqaalkan aad arkaysaan xalayto warbaahinta aljazere ayaa xilliyadii u dambaysay soo gudbinhaysay waadna arkaysaan muuqaalkan in uu muujinhayo dhismayaal soo dumay weli maynaan horay u arag dhismayaal ku yaala gudaha isra'iil oo sidaasi u soo dumay ilmo yar oo in ay waalidkood ku jiraan

in kasta oo milateriga israa'iil sida aan idinla wadaagnayba ay sheegeen <imitation> in boqolkiiba sagaal iyo sagaashan gantaaladii la soo tuuray iyo diyaaradihii aan duulyahaa ahayn ee iiraan la qabtay islamarkaasina waxyeello badan aysan geysanin haddana iraan ayaa waxa ay sheegtay in weerarkan uu jawaab u, u ahaa weerar lagu qaaday dhismo diblomaasiyadeed oo iraan ay ku leeahayd syriya ama qunsuliyad toddobaad ka hor kaasi oo waxyeelo badan ilaa dad lix iyo toddoba gaadaya ay ku dhinteen oo mas-uuliyiin ay ku jiraan argosi ayuu ahaa waxayna sheegtay iraan in iyada oo qunsuliyadeeda la weeraray ay lamid tahay in waddanka iiraan la weeraray waana sidaa sax h ee caalamka oo dhan markaasi uu ka midaysan yahay haddii safaaradaada la weeraro oo waddan ku taallo oo waddan weeraro waxay lamid tahay in waddankaagii lasoo weeraray oo gacanqaadka iyo gardarrada waxaa iska lahayd israa'iil oo reer galbeedku ay markaasi bari gantaalayaan haddaba halka xaaladu ay ku dambeyn doonto ayaa waxa ay ku xidhan tahay go'aanka ay israaiil qaadato sida ay uga jawaabto weeraradii xalayto khalkhaliyey ilaa iyo xalayto shir ayay u fadhiyaan netanyahu iyo golihiisa amniga ee dagaalka waxaana ay gaari layihiin go'aankama dambays a taasi waxay muujinaysaa khalkhalka shirka xalay ilaa iyo caawa socon haya weerarku xalay waxa uu socday muddo shan saacadood ah oo duqaymaha ay socon hayeen islamarkaasina ay ku dhacahayeen qaar ka mid a gudaha israa'eil halka lala tacaalayay in badan oo ka mid ah shirkii xilligaasi meel loo malaynhayo dhulka hoostiisa uga biloawday madaxda sare netanyahu uo hogaaminhayo ilaa iyo hadda wax go'aana kama soo bixin warbaahinta war oo dhan haddaad gashaan ma helaysaan war ay soo saareen oo kama dambays ah taasina waxay muujinaysaa in la xallin la yahay una jiro khal khal awood yari iyo tabcaannimo meel wax lagu wajaha oo furan oo lagu calool adeegi karo weli in aysan isla gaadin waddammada gobolka iyo meelo kala oo ayagu aan jeclayn ja hogaaminta iiraan ama wadanka iiraan waxa ay sheegahayaan in arintas ar sidaas si lagu joojiyo iiraan gantaalada iyo diyaaradaha ay dirtay wadamo kale ayay sii dhex mareen waxayna isku dayeen in ay qabtaan balse diyaaraduhu waxayahaayenkuwa qarxaya oo awood aysanulaanwadamada carabta ee ay sii dulmareen inkasta oo ay jirtay taageero wadamada ay ciraaq kamid tahay ay taageersanaayeen sida ay sheegahayan wararku inkastaoo si rasmi aan loogu dhiirinin oo maantaba dabaaldegyo baqhdad ee caasimadda ciraaq ay ka jireen loogu dabaaldegahayo waxa xalay to ku dhacay israa'iil dad badan ayaa le iiraan waxba ma aysan geysanin laakiin marka xaaladda jirta iyo sida uu waxyahay la fiiriyo iraan waxay noqonaysaa waddanka ugu geysisan gebi ahaanba caalamka xiligan la joogo waxa ayna qaaday tallaabo aan cidnaba malaysan karin looma malaynhaynin in ay weerarka noocaasi ah ay toos u qaadi doonto xataa israa'iil ayaa qunsuliyaddeeda weerarteen haddii ay isleedahay halkan ayay xaaladdu gaaraysaa ma jiro waddan carbeed oo ku dhiiran kara in uu weeraro israa'iil deris ayay la yihiin ayaga oo tiro badan oo qaarkood awood badan ay leeyihiin sida masar waxaana ay celinhayaan dadka reer falastiin ee xasuuqa ka soconhaya khaza ka soo qaxaya iyo xuduudaha ka celinhayaan ayaga oo nacfi iyo caawin midna aan u samayn haynin ma aha in ay jecel yihiin israa'iil laakiin waa cabsi iyo ini wadnuhu uu dhacsan yahay oo aysan wax jawaab ah celin karin in ay kalsoonidii ka luntay oo aysan ahayn dad go'aan qaadan kara mowqafka iiraan ee haddaa ee maanta uu ku dhawaaqay taliyaha ciidamada militeriga e waddanka iran ninka lagu magacaabo maxamed bahger ayaa waxa uu sheegay in ay hadda saa ku joojinhayaan tallaabadii xalayto ay qaadeen marka laga yimaado lakiin waxa uu sheegay haddii haba yaraate ay isku daydo in ay israil soo jawaabto in ay dhagaha faraha gelin doonto oo mid aad uga daran tii dhacday xalayto ay samayn doonaan waana la og yahay in awood intaasi aad uga badan ay leedahay sidoo kale dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in ruushka oo saaxiib la'a iiraan uu qayb ka ahaa arrimahani diyaaradahan xalayto weerarka qaaday ee tirada badnaa ayaa ruushka mar uu ku weeraray ukrain waxaana la sheegay in uu ka soo iibsaday xiligaasi waddanka iiraan diyaaradahani way tiro badan yihiin waxna way khalkhalin karaan ayaga oo tira badan marka la diro la tacaalidooda ayaa waxay mashquulinhaysaa gebi ahaanba dadkii ku lugta lahaa difaacista hawada iyo in gantaalada laga hortago waxaana markaa looga faa'iidaysan karaa kuwo kale oo bartilmaameedyadooda si toosa u haleela hadaba haddii aynu fiirino talaaviif oo xalayto wax weyn uu ku dhacay islaahaatanna aysan jawaab bixinin dadku waxay leeyihiin hogaanka talaavif ee xiligan binyamin natanyahu waa nin aad u adadag isaga iyo hogaamintiisu waxauuna kalsooni ka haystaa reer galbeedka oo baawar leh marnaba kama hadi doonaan oo way ka jawaabi doonaan wixii xalayto ku dhacay waxaa ka daraa gantaaladii ku dhacay wadna xanuunkii iyo rugtii markay ku soo socotay shan boqol oo diyaaradood iyo gantaallo cid kasta waa dareemi kartaa in meeshaasi aan seexad iyo niyadtan midna aysan ka jiri karin waxyaelona waa -ta ay jirtaa dabcan dagaalkuna si uu noqon doono iyo wakhti uu qaadan doono lama yaqaano midda kale israa'il kuma niyad samo waddamada islaamka ee carbeed ee deriska la-ah waxayna og tahay xogtooda hoose in aan shacabka iyo maamulkuba raalli ka ahayn jiritaanka israa'iil ay halkaasi deggan tahay iyo in ay dhibaatayso shacabka reer falastiin caro kasta oo isgaadhana mar ayay dilaacaysaa waxaana diiniyan diintu ay sheegtay in marar badan israa'iil ay jabi doonto marka iyadu ay xadgudubyo badan geysato in a iyagana jab aad u badan oo aysan ka soo waaqsan karin ilaa iyo wakhtiya dha dheer Garen, ay gaari doonaan qaar ka mid a horey u soo gaarheen laakiin qaar badan ayaa haddana dhiban labo isma weydiinayso in mustaqbalka israa'iil ay aad u jabi doonto reer galbeedka iyo cid kasto caawin haysana ay ka dhuuman doonto maraykanka shir ayaa isagana ka socda ilaa iyo hadda baidhen iyo xukuumaddiisu war rasmi ah ma aysan soo saarin oo ama ay dagaal ku taageerahayaan isra'iil ama ay ku diidayaan laakiin xogaha hoose waxa ay sheegahayaan in ay doonayaan in aan wax jawaab ah aysan israa'iil ka bixinin israa'iil haddii ay jawaab bixiso oo kuwan kalena ay jawaab bixiyaan dunida oo dhan isbedel ayaa ku iman kara waddamada bariga dhexe waa kuwa waxyaabaha dunida nolosha ay ku tirsan tahay inta ugu badan ay ka soo baxaan oo shidaalka kow uu ka yahay waxaana isbedeli doonaa ayada oo dunida isbeddel aad u badan oo dhaqaale nololeed iyo cimilaba a ku keensaday dagaalka ka socon hayay waddanka ukrain ee ruushka iyooo u dhaxeeya yukrain ayaa haddii halkan dagaalka uu sii socdo oo uu sii ballaadho waxaa la aaminsan yahay in uusan ku koobnaan doonin iiraan iyo israa'eil ee u yeelan doono faraqyo kale wadamadan carabeed waddamo moslimiin ah iyo wadamo kaloo moslimba ahayn oo ka soo hor jeeda xadgudubka iyo gardarada ay waddo israaiil oo wadamadaas weliba uu kamid yahay wadanka south africa iyo kuwo kaleba ayaa suurtagal noqon kara in dagaalka ay ku lug yeeshaan ma jirto cid dammaanad qaadi karta in dagaalkan iraan keligeed ay wadi doonto hadii uu sii socdo waxaana xataa haddii iraan ay wado oo dagaalka uu socdo ay heli doontaa dad badan oo waddamo kale ka tegey oo nooc walba leh oo dagaalka ka qayb qaataa inta badan waxay u arkaan dadku waxan dhan in uu yahay bilaabashada dagaalkii saddexaad ee adduunka reer galbeedku laftoodu waa ay tuhunsan yihiin waxayna dani ogu jirtaa hadda in ay celceliyaan maraykanka buuqa dhexdiisa ka jira waxay leeyihiin taageerada aan iskala reebka lahayn ee fashilka iyo ceebta noqotay uu ku garab istaagay isra'iil waxay gaadhsiisay maraykanka dhaawacyo aad u waaweyn hadda haddii ay noqoto in wadan kale lala dagaalamo aad ayaa looga fiirsan mana suurtogeli kartaba in lala dagaalamo baiden hadda doorasho ayaa ku soo wajahan isagaiyo dhonold trump ayaa tartamaya midkoodna shacabku aad uma wataan ilaa iyo hada waxaa soo baxaya dadka aan midkoodna u codayn doonin laakiin waxaa lagu diidan yahay oo keli ah baiden tallaabaqaadka uu sameeyey ee la xidhiidhay taageeradii aan iskala reebka lahayn iyo in la kala garan waayo maraykan iyo israa'iil midda iskale tallaabada la qaadahayo iyo waxa dhacaya iyo hantida ku baxaysa aad ayuu hadda isku uruurinhayaa oo kuma degdegayo inuu yidhaahdo dagaalkan waan galaynaa midda kale dhaqaalihii ayaa hoos u wada dhacay oo waddan ka baawar badan xamaas oo wadan culus ah oo taageerayaal kala haysta oo wax ka iman doona salkiisa aan la aqoonin hadda isuma tijaabin karaan wadamadaaadaado j ayaa kulama kale midda kale waxa uusan haysanin marakanku hadda wadamo ma waaweyn oois leeyahay waa ay ku garab istaagayaan arintan waxaa inta badan la saadaalinaya in halka ku ay ku joogsan doonto israiilla waxay tabar u laadahay xamaas oo ay la dagaalamayso ku dhowaad todoba bilood maraanna asaga ayaabaa dagaalkaasi waday oo asaguna dhinaciisa ayuu daalay haddiay kharash noqoto maskax iyo muruq iya maal wixi ay noqotoba maslaxadooda waa ay og yihiin oo waa ay yaqaanaan marka waxay ahayd markii hore iska daandaanso oo waan kaa cadkahay laakiin haddii ay gacan qaad noqotay sidaasi ayay u eg tahay inuu wax walba ku joogsan doono oo aysan hadda isu qaawin doonin dagaal cusub oo iiraan ay la galaan balse shirarkaa ka socon haya labada dhinac ee mid uu ka socdo talaaviif ilaa iyo xalay to laga go'aan gaari la yahay ka maraykanka ka socda iyo waddamada j midka ay yeelan hayaan iyagana waxyaabaha ka soo baxo oo dhan